شادية بيحي محمد وهو يدا دشاي عبد الرساق فيصل محمد او اه ويل ير او حانوسان ايا او كنول كامكا قرية سامو اي مغالة برعو هو يداني ايا لدي بن حالة لسو درستي ويل كاني يرو نبر كسو بحاي نبر كا وحاني نو شاكتي ان نبر كاني ماربا ماركا كسي دن بيساو كسي في دايو عبد الرساق فيصل محمد وحانو كان كو بشو ايو كان سي سي ايو waxaanu ka codsanaynaa quwadda Islaamka inay naga soo caawiyaan hablaha horumarinta Burco waa in mahad celinaynaa iyaguna soo wanaagsanaynaa Hoodan Ismaan Maxamed waa gudoomiyaha hablaha horumarinta ee gobolka Togdheer ay deeq lacag soo gaarsiisay hooyo Shaadiye Maxamed Biixi anaa joognaa waa goobtan ugu nimay Cabdirsaaq Faisal inanka yar wuxuu leeyahay dareen yahay xanuun xanuunkaas oo horana inanka mar hore aan ugu aragno la soo galiyay YouTube-yada inanka xanuunkiisa dalka waxba laga gama qaban karo marka maanta waxaan ugu nimay halkan anagoo ka socona hablaha horumarinta Burco oo u sidnana wixii awoodooda ahaa ay u soo ururiyeen habluhu hablaha horumarinta waa hablihii dalka iyo dabaduba iyagoo ardaya oo ah habla aan shaqayn badankoodu haddana maanta waxay garteen inay u kacaan Cabdirsaaq wixii ay karaankooda ah waxa kale oo bulshada Islaamka ama muslimiinta muxsiniinta u weydiinayaan inay caawiyaan Cabdirsaaq Faisal oo ah inanka yara xanuunka la il daran dhaqtar wax lagu geeyana aan haysan awoodna u haynin waxay ka yimaadeen oo degan yihiin meel yar oo halkan oo ah qaxoontigu isugu yimi oo la yiraahdo guriga sama marka Cabdirsaaq wuxuu u baahan yahay garab hiil buu u baahan yahay dhammaan waxan dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo waayeelka muslimiintaba ku wargelinaynaa in wax loo qabto ilmaha yar ee u baahan garabka waa in ubadka wax loo qabtaa haddaynu ubadka waxba u tari weyno waxba noqon mayno ubadku waa dadka dalka qabsan doona baritoole waa dadka soo koraya waa dadka iminka awoodahoodu soo socdaan haddaanaynu kuwa caawina waa qaran jira noqon mayno dhammaan islaamka waxaanu ka codsanaynaa iyo dhalinyartu meel ay joogtaba inay caawiyaan Cabdirsaaq iminkana waxaan ku wareejin doonaa lacagta ay u soo dhiibeen hablaha horumarintu lacagtaas oo aan cadadkeeda la sheegaynin oo hablu yidhaahdeen waa sadaqo laakiin waynu ku wareejinaynaa walaalaha lacagta waxa ku soo dhiibay hablaha horumarinta Togdheer habla la yidhaa insha Allah Cabdirsaaqna insha Allah kagama hadi doonaan inta way garab taagnaanayaan meel kasta haday dhaqtar tahay iyo haday wax dambe tahayna insha Allah way garab taagnaan doonaan Ismaanu sheegtay maanta waxaan la Cabdirsaaq Faisal oo aha wiilkii raay xanuusanayay maanta wixii aan haddana hablaha horumarinta nahayna awoodna waan soo ururinay waan maanta waan gudoonsiinay insha Allah mar intuu dambeysay noqonaysaa intuu horeysay bay noqonaysaa waxaan ku codsanaynaa muslimiinta dhammaantood meel kasta adduunka joogaan inay ilmaha yar soo caawiyaan Shucayb Xasan Ismaan Shucayb Kingish Kelsan TV magaalada Burco